toban idin ka siinayna xaaladda dagaalka ee u dambeysay. Dagaalkii u dambeeyey waxa uu ka dhacay mashruuca Togo Chaale, Kalabayd iyo Togo Chaale magaalada ah. Saddexda magaalo cadowga si fiican ayaa loogu burburiyey loogana qabsaday. Rug aad u laxaad badanna waa lagaga qabsaday. Cadowgu iminka inuu faraha ka qaaday wax alaaliya wixii dhulkii uu deganaan jiray wuxuu ilaashadaa. Labada wado ayuu iminka ku midsadayaa, wadada Berbera iyo wadada Hargeysa iyo magaalada Hargeysa. Xoogga cadowgu wuxuu ku urursan yahay magaalada Hargeysa iyo labada wado. Waxaad moodaa iminka awoodda ugu badan ee uu ku leeyahay inay tahay uun dad Soomaaliyeed oo jabhada ah oo uu hubeeyey markii uu ciidan waayey. Laxaad badan oo iminka u joogaa ma jiro. Ciidamadiisa intiisii badnayd iyo qalabkiisii wax burburay iyo wax asana gacanta u soo galay ayay noqotay. Awood badan oo kusii taagnaadana ma jirto. Dhinaca Burco waa magaalada Burco iyo wadada u baxda Bari, wadadaas oo ah wadada Xamar iyo isku xidha Burco. Intaas ayuu welibana ciidanka esena fadhiyo ayuu rabaa inuu cadowgu siduu ku furi lahaa wadada ama ciidanka saa ku taakulayn lahaa. Laakiinse awooddii uu ku ilaalin jiray labada dhinacba way baabaaday. Waxa ugu badina waxay ahayn dadkii jabhada ahaa ee Ethiopia markii hore ay u hubeynayeen, kuwaas ayuu dagaal gashadaa aboogii iyo ogaadeenkii iyo wixii uu ku sheegi jiray Soomaali Galbeed. Intii badnaydna iminka waa baaba, waxaana ku noqdeen dhulkoodii. Tiro aada u yar ayaa meel walba labada wado ka fadhida. Ciidanka SNM wuxuu marayaa ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Bari, Sheekh, Hargeysa iyo wixii ka hooseeya. Eriboorkana waxaad moodaa in dhinac walba lagaga xeeran yahay. Taliska qeybta saddexaad waxa uu degan yahay Sharmaarka iyo wixii ka hooseeya ilaa Cagadoon. Qeybta tobnaad Habashooyin markii ay qabsatay waxay hoos u dhaaftay, iyaduna eriboorka way dul taagan tahay. Qeybtan afraadna wixii ka hooseeya xagal xareed iyo eriboorka dushiisa ilaa magaalada, dhinac walba waxaad moodaa in lagaga wareegsan yahay. Meelaha yarku wadada ka degan yahayna waxa weeyaan Abaaso iyo Inanta, Caabudla, Arabsido. Intaas oo xiriirka galbeed ka ilaashado. Welibana ayaamahan u dambeeyey aada moodo inuu signikadii awooddiisii dagaaladii galbeedka ka dhacay baaba badani ku gaadhay oo jidkaasuna dhaqso ku furmi doono. Awood cadowgu uu leeyahay oo waddankii kusii xadid ma jirto. Inta ugu badan waa waxaad moodaa xooggiisii iyo qalabkiisiiba inay ku burbureen waqti gabaabsi ah oo ama dambeyskii taagan yahay. Haddii awoodda SNM dhaqaaqa dambe oo intii hore leegay samayso, waxaan u malaynaya in cadowga wax dambe kaga xareynin. Jab iyo inuu ka baxo uunbaa ugu dhiman xaaladda imika ka taagan. Waxaad moodaa waqtigii SNM ay guusheeda dhammaystiri lahayd inuu taagan yahay oo sidaba xooggiisii maanta u baaba'ay una burburay.